iyadoo qarxi dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu dhammaan ba burburiyey aargada ee caanka ku ahayd magaaladaasi Beledweyne ayaa waxaa lagu dhawaaqay in dib loo dhiso aargadaasi. Warbixinta waxaa Beledweyne ka soo diray wariyahayaga Soola Maxamed. iyadoo dhowaan qarxi ka dhacay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne burburiyey aargadii ku tiilay magaalada ayaa maanta dhalinyaro ganacsato ah ay dhagax dhigeen aargadaas. Aargada Beledweyne oo ahayd meesha ugu caansan magaalada Beledweyne ayaa dhalinyaradana waxay sheegeen in ay dib u dhisayaan. Odayaal iyo waxgarad halkaasi ka hadlay iyo ururka dhalinyarada ayaa soo dhaweeyey. Oo gobolka u dhashay oo ganacsato ah ayaa meeshan waxay rabaan masiibadii hore ku dhacday in sideedii laga dhigo. Dadkii la heli maa laakiin aargadii inaan dib u soo celinno uu Beledweyne caan ku ahay. Sidaasaan isla garanay. nimankaa dhalinyaraha wiilashaynayaho gobolka jooga oo ganacsataa wadaniinti ahaanan ku mahadinaynaa ilaaha mahadda iska leh intaas waaye wixii dhintay ilaahay ha u naxariisto kulley waa dhimo lahaay gacankaa khatarnaa dishi wixii dhaawacana ilaahay ha u booganaay war kaloo badanu meesha ma yaal wabilaahi towfiiq hiiraan wax badan uu soo maro dhibaatihii colaada colaadihiina ka mid tahay waxaa hadda meeshan ka dhacay dad wixii dhintay allah u naxariistaan leenahay wixii dhaawacmayna allah u boogadhayo dadkuna oon hadduu nool yahay bilaadan yahay meeshuu ku nool yahay inuu astaanteedii iyo dhaqankeedii uu ku dhiganaada waa muhiim marka waxaan dib u soo nooleynaynaa ganacsatada walaalaheenu inaga ballan qaadinay aargadii Beledweyne dib u soo celinayso wasalaamu calaykum waraxmatullah khatarta allah unaxariisato maanta niman dhalinyaro oo ganacsato ah ayaa barnaamijkan soo abaabulay inay dhisaan ka ururka dhalinyar ahaan ee gobolka Hiiraan annagana waxaan diyaar u nahay wixii aan ka qaban karna qaybteena annagana inaan ka dhiibanno astaantii ay magaalada Beledweyne lahayd waaye marka insha allah waa qurxin doonaa waxaan ballan qaadayna haddaana ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan annagana wixii nooga adan inaan suubin doonno wax badana waana mahadsan yihiin mar labaadana u mahad celinna dhalinyaradii barnaamijkan soo abaabushay ganacsatada weliba dhalinyaro ganacsata waaye sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne cabdikariin share cabdi ayaa u mahad celiyey dhalinyarada ganacsatada ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa isku hilqaamay dib u soo celiyaan bilicda magaalada Beledweyne. Halkan waxay ahayd goobtii magaalada ugu caansanayd aargada Beledweyne oo masiibada ku habsatay runtii dhalinyarada isku soo xil saartay shaqaynteeda iyo bilicda magaaladana aada nagu faraxsannahay noo ka maamul ahaanna aada u soo gelinaynaa inta karaankeenna noo ka qayb qaadanaynaa iska iyo bilicda magaalada. Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Soomaali Channel, Beledweyne.